وفتي بلارن او هوغامينيو بروفيسور احمد اسماعيل سمتهر اسلامركانا اي وهليان وزير كعيانك وزارة ورفافينتا سومالي لان يحبنا كلا او قرب جوغا ايا صفر كوكالا بحينيا قبلادا قلبيتك سومالي لان وفتيقان ايا وحا ايمانتا سوغارين مغالادا سيلا وحانا سودوويي ما يرك الدولادا هوسي او سو قلبيي لنعا عاصمدا وجدد وفتيغان ايا لحريدا سفر افرسونا او كهر او بروفيسير كوكو يميدي مغالادا سيلا يديغاندا كوحيران مركو سو غاري وفتيغان مغالادا سيلا ايا وحا حفيسك الدولادا هوسو كوقابلي ما يرك الدقمدا سيلا حسين إيل برخدلي يحوغيها فلينتا اي دولد هوسي حسن برخد عمر وحانو ماير كوور بيحن كسي هالكاسي ماير كا يوحيابها اي وقبتين مقالدة سيلا وحانا هذا الذي سيقمدها قبت كي نهور تحن كوسو دويني يا لبضا النقل وقال لي يا دولد هوسي وقال النقل وقال لي يا كاني وحوقتي دويني كنين تخلصتين شبال الله يغانا كادا منا وادي دي بي هي هذا ديستريكت فلوبن بلانك ويان دغمد ويلال او كاكوما شاسانو وحقبت كي ورتا لبدا بوغ ماركان دياراين نبان بلاوناي دغمد ول بسن في حدا سومال كان سو يالا او اد بانن اي مكا اسلا غرانا ددك ددوينه كل كان حقتودي هلي بي وحقبت كون نو فوداداي سيلا لبا ريموت بايكو كوري لا صدح ريموت ba inay korto horumarkeed hor diidan saddexdan mid waxa ay duwan biyaha mid waa wad xumada nala aragteenba ee jirta caasimada ila 100 meter 22 dhanka iyo 22 dhanka inta waa inta ka xiranta wadada ugu sii xun ee degmada saddexaad ee ugu sii darna waxa weeyaan magaalada siil waxa ku taala meesho blue zero badde ka sii hooseeyso oo marmarna qarqiyaan biyaha badda ka soo baxa markii aan moosheer ku xirnaa kuwa dusha ka daah xeeran baan soo noqon kuwa qolkaas ay naqaan dhibaatooyin intaas ay leedahay inta kadib waxa halkaas ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Guuleed Cabdi Xasan anako ah wafti hoggaaminaya professor Axmed Ismaaciil Samatar oo 2013 kii dalka oo dhan soo maray bari ilaa galbeed maantana go'aansaday dadkii uu soo maray bal haddana xaaladay ku nool yihiin iyo dib inuu la soo sheekeysto ayaanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa oo aanu soo marnay xagga xeebta aanu soo marnay tuulooyin kala duwan oo aad u fara badan dad badan oo dhul deegaanka degan haday reer guura ahaayeen iyo magaalooyin iyo tuulooyin baa aanu la soo sheekaysanay ay ka mid ahaayeen magaalada Garbadada oo maasha Allah si wanaagsan noo soo dhaweysay ay ka mid ahayd magaalada Lugaya oo aan xalay hooyinay loo yaado aanu ma saaka joognay toqoshi imikana aanu joogno magaalada Seylac waxaanu u soconaa inay u socdaa professor ko sidii xaaladda bulshada dalku halkay mareysa ay abaaraha iyo muxuu aha xaaladda aha badan ku godoomay yihiin hawlihii u socday ee ka mid ahayd wax la qabadka xukuumadeena Soomaaliland sidoo maamul ahaan inoo tusi lahaa ugu dambeyntii waxa kulankaasi soo gunaanaday professor Axmed Ismaaciil Samatar isagoo ugu horeen u mahadnaqay maamulka dawladda hoose ee degmada Seylac iyo xubnihii kale ee soo dhaweeyay madaxda magaalada ugu horeeyo walaalkay Xuseen Ciidle oo 2013 kii halkan si wanaagsan ugu soo dhaweeyay afar sanadood dabadeed inaanu dib isku aragno aad iyo aad bay tahay wax laga mabsuudo oo ugu horeysay tii qadadii aan meel kale aanan ku cunin aanu halkan lagu sameeyay oo ah kalluun laga soo qabtay badda waqti dhow laga soo qabtay si caafimaad badan leh looga shaqeeyo wax kale aan lagu darin intii wanaagsan loo hagaajiyay liintii lagu sameeyay soo fariisanay haddaanu kalluun caynkaas kumaan cunin Soomaaliland intaan ku soo noqonay ilaa 2013 markaa dib u eegto abeen iyo maalin baan halkan joognay durba way ka muuqataa dadka magaaladu inta ay dur ay duushay ku soo biirtay way ka muuqataa in badanna waa nooga sheekeyn doontaa waxna waan arki doonaa filna caawin inaan dadkii iyo odayaashii iyo dadkii magaalada inta laga soo sooco aanu si wanaagsan u sheekeyso madaxtinimada magaaladuna waxa weeye in shaqadeedu ay noqoto
dowladda hoose iyo magaalada iyo hareeraheeda sida loo dhisayo dhaqaalahayga ha noqoto caafimaadkayga ha noqoto iskuulladeeda ha noqoto waxaasoo dhan sida loo dabeecadda environment sida loo dhisayo wadajirka waa dadka meesha degan sida loo sii adkaynayo waxaan doonayaa laba amuurood inaan degdeg u xariiqo oo adiguna carabka aad ku dhufatay oo aniga durba iyo dhibay markaan arkay iyadoo wanaagga la qabtay iyo hawsha gashay shan lix toddobadii sannadood ee ugu dambeysa ay ka muuqato tore waxa weeye wadada galbeedka waxyaabaha anigu aan ku arkay wareegeega shayga ugu horreeya ee markiiba indhahayga qabta jirkaygana challenge ku noqda waxa weeye wado xumada dhulka taala looya cadamar baan ka noqon gaadhnay waayo dhul ciidda laga qoda baa la yidhi oo laga qaato jabuuti iyo dhulkaa la geeyey halkaas markaad eegto ilaa magaalada looya cado wadadeedu qalbigii baa naga jabay waan daalnay waan maxaan kurahay si waa aad iyo aad baan anigu ugu xumaaday meel la mara maa hadde waxaad moodaaba dee dhulka in dagaal lagula jiro oo environment-kii dabeecaddii wadadaas baabuurtu marayeen oo si xun loogu takri falay oo dee foolxumadeeda iyo siday tahay aad yaabayso waa wax laga naxa weeye waa inay jiraan ummaddan somalilan dadka madaxda u yihi arrimaha caynkaasi inay ka warhayaan waayo waa laba amuurood mid ciidiyo layska qaadanayaa la yidhi oo wax shaqana xitaa aan laga helayn iska daa cashuur dowladii wax ka soo gasho talabaad wadadii oo burburtay oo baabuurada maraya aanay dan ka lahayn la burburinayo markaa dee ay dabeecaddii degmada ay baabiinayso waa wadankiiba markaa dee dagaal laguna jiraa dee markaa dadkii madaxda ahaa xaggee ku maqan yihiin waa su-aasha dadku isweydiiyaan bay noqonaysa amba kuwa imika taagan ha noqdaan ma kuwa kuwii hore ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaane xisbiyada saddexda xisbiya ku jira ma yimaadeen dhulkan oo ma arkeen waxaas si kastaba ahaatee wafdigan ballaadhan ee hogaaminayo brofeser axmed ismaaciil samatar ayaa socdaal ku soo maray deegaanada garbadadar lughaya lowi cado iyo saylac oo ay soo gaareen maanta cabdiqaadir maxamed oo xasan star tv hargeysa